شير شرايد وما تم قالده هرجيسة وكوقبته قدومية حسب جم معارض كاي ودني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو أي وهليني مسؤولين كترسانو جان كحسب جاسة يا مركي وجوه الرئيسي وحوك تباح بحيي وشددا كلنا قصر جم مدحت هيدا سومالي لنا يكل يشين مدحونها سومالي لنا موسى بيه عبدي هرت يا رب ما مدحونها لها كلنا كنا سمع حينو شيء حقور رمبوها labada qodob ee ugu muhiimsanaa waxa guranka noogu yeeray waxay kala ahaayeen qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ku mudaysan inay qabsoomaan March 2019 sida madaxweynu sheegay komishanka uu yeeray talo weydiiyey soo jeedin bay u soo direen soo jeedinta wuxuu u diray golaha wakiilada iyo golaha guurtida waxaan ugu yeeray xisbiyada in arrimaha doorashada laga wada tashado xisbiyaduna ay qayb ka noqdaan qabiyatirka doorashooyinka sidii awalba dhaqanku ahaan jiray. Arrinta labaad waxay ku saabsanayd inuu duu bilaabayo u bilaabayso xukuumadda Soomaaliland wadahadalladii ka dhexayn jiray Soomaaliland iyo Soomaaliya oo ay ku jiraan imika iyagoo ka dowlado badan laga yaabo inay ku soo biiraan oo markii hore aan ku jirin wadahadalkaas marka kaana muddana lama sheegin isna nooma sheegin madaxweynuhu ay bilaabmayaan laakiin wixii talooyina axsaabta ay ka bixinayaan ayataana ayuu soo jeediyey madaxweynuhu. Qodobada kale waxay ahaayeen xaaladda guud Soomaaliland ay hadda ku sugan tahay oo iyadana naga brief gareeyey ama nooga xog waramay. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga wadan ayaa waxa uu ka hadlay sida uu arko shir ay dhowaan ay ku baaqeen in magaalada Burco ay xarunta gobolka Togdheer ay ku qaban doonaan mid ka mid ah beelaha Soomaaliland diga. Horta waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliland iyo dhammaan dadka laga yaabo inay daawadaan wareysigan waa laba arrimood. Dadka qaar baa laga yaabaa iyagoo danagaara kale inay isu ekaysiiyaan axsaabta qaranka iyo reeraha xisbiga wadani waa xisbi qaran oo ka mid ah axsaabta qaranka. Reerka aad sheegtay aan ka soo jeedaana wuxuu ka mid yahay reeraha Soomaaliland. Reeraha Soomaaliland horey u shireen oo shirku wax ku cusub maaha, waana shiri karaa kuwii horun bay lamid yihiina shiray. Sharci ka yaala Soomaaliland oo lagu hagayo shirarka reerahana ma jiro. Xukuumadda kulmiye cusubina siyaasad cusub ay ku maamulayso arrintaasi ma jirto. Marka waxaan u arkaa inday shir caadiyaho reerkaasi, hadduu shirayay haddaanu shiraynba, hadduu dub u dhigayay haddaanu dub u dhigaynba, waa arrin reerka khusaysa, aan xisbiga khusaynay. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha xisbiga waxa injineer Faisal Cali Waraa waxa uu sheegay in adig iyo aad iskugu iman doontaan adigo Faisal Cali Waraa Bashiir laga wada hadlayo xaaladda dalku maraya. Waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ay ku suntay yihiin dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay. Faisal Cali Waraa Bashiir kaas uu sheegay ma ka wada hadashay? Faisal de waanu kulanaayo maanta dib ugu wada soconay. Waanu kulmi karnaa. Arrimaha qaar kana waa ka kulmi karnaa. Laakiin shir gaar ahaan hadda wada qorshaynay inaanu qabanno ma jiro. Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.